إِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ هذا وحنا سو قرتي قر دويد جيردة إلى أن حرست قبر فنانات هيد كلام هيد حديقة هجيسك أو لجيرة ده اسم السبن أما اسم حسن آدم قبر ناسي جيردة ده لما قيب مثلا وكل قادنا أو سيدك أو كان هلا يان قيب ده كارو حيله قبر ناسي دشي كوا كارو حيله ماي قبر ناسي حمصان وادي مات بخسرنا كورا السماء إن شاء الله كفيرين دونا يسود كلا عدد كلا يقدر كنا عضي لا سعانات ويركيرا مثلا كنا عاي سوريا بخشة أو دمبين إستغنا لصوص ساري ميكيسة يولي بها وحا لحيريرا إنا يقاداتو إلا يطور إلا باتن ساعدود إنا يقاداتو إلا صوص ساري ويكاسي يولي ويركيرا يسانا كو جيدو صوب البادن أيو إنتا سام لواسان دون إن شاء الله برامج كنا كسو قاتو لو داقا ساحي بادن هدان كوب اللونو marka hore waxaan ka tacsiinay inaa geerida ku timid ilaahay xadiste ee gabadhaasi ee asma 7 ama asma xasan aadan oo inta badan dadka Soomaali aad u wada garanayeen ee gar ahaan Hisbaal la nisi toosa oo wada yaqaaneen inta badan ee kala mid ahayd digaha geeska ee gabadhaasi caaw ayay geeriyootay ee baraha bulshada caaw si weyn ayay matan geerideeda ay u galgashay ee qof kastara waxa wanaagsan inuu shay wanaagsan inuu hormarsado yaa u fiican marka aad aragto sawirada baraha bulshada lagu soo yaacinayo iyo qofka waxa uu hormarsadeeyna ma taqaan xogaa waxa ku galaya alla qofkan marka hore wixii wax wanaagsan uu hormarsan waay ee gabadha fanaanad way ahayd ee wax ma dhahna loogu sheegin laakiin madax qabanadaas ma taqaan lafteedaba yaa awra ahayd ee marka taa ka nimaadno dadka markaan xuraanay ee geerida gabadha ee laba shayba ma taqaan uu sheegay dadka qaar oo ila aan aad loo kalsooneyn ah iyagu waxay sheegayaan gabadha in iyada isdishay oo ay isdaldashay ay sheegayeen laakiin markaan dib u raacay waa laga xog badnaa oo wax xog badnaa in gabadha ay xanuunsatay oo ay xanuunkii ay u dhimatay ninkastoo uu dhiman geerida ma taqaan waa wax sax ah oo dad qaar ay oo biyo ka dhibcana waana la ogyahayna laakiin dadka Soomaaliyeed ee in qofkan uu dhintay sababtu uu dhintay in isweydiyo yaa ma taqaan ayaa dhacda marka sababtana taas baa ma taqaan lagu sheegay labadaas ba dhinacba way jiraan haddana gabar ma taqaan go'da dhawaan wixii faahfaahin oo dambana way dambeyeen haddii ay ba jiraado waa soo xaqiijin doonaa haddii ay ba jiraado inta aadan ka soo tagno magaalada Lascaada lafteeda iyadana geeri kale ka dhacday leeyahay xaristo inta dhimatay wiil yar oo saqiir ama tan ayaa ku geeriyooday iyo wiil kale oo isla dhalin yar oo askari oo badbaadinayay habeenimada xalay meel suuri ah ayaa mataqaana wiil yar uu ku dhacay ciidankii dabdamiska iyo badbaadada is khaatumo yaa goobti mataqaana ay tagay oo isku dayay mataqaana inay badbaadiyaan cunuga balse khibrad yari haysatay oo horey umaysan sameyn saf maleenayo waayo musqusha ama suuliga sidiisaba wuxuu leeyahay uumi ka soo baxo oo qofka uu ku saacadoomayo waayo waa meel cabroona xiran oo haddana ma taqaan ay galayso wasakh marka waxa ka soo baxay uumi marka aad u kulul oo qof uu u dul qaadan karin ayaa ka soo baxay marka waxa dhici karta badneed marka afka hore la furay in wiilkan askari ahli galiyay si cunugu u soo badbaadiyo balse dadkii hayay waxay iska wasuugayeen inuu wiilka uu hadlo oo dhaw wiilka waan hayaa ama ma hayaa ibxiya madda inay wiilka ma kibaysho la galiyay la neefta ku dhigtay wuu neef qabtoobay waaki isagoo ma taqaanay xaaladda serious ay tahay laga soo saaray isbitaalka la geeyay waa geeriyooday ilaa uu xaristo ilaa ay xalay marka nimankaas waxa gurmad ah ma taqaan ma isan helin waxaa jira dad ka hor wiil ceel ku dhacay wadanka inuu Morocco ha maleenaya oo asna muddo dheer buu ku jiray habeenkii dal iyo dibad nagama seexan dadkan seexan waxa u badnaa Soomaalida oo habeenkii dhan soo jeeday mataa life-ka daawanayay goobta iyada markaan wax ka dhacay balse dhacdadan iyada waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed aysan aad u ogeyn waxa iska saarin ma garanay maanta dhir ku dhacay iyaga intaba ma saamisad moodaa dadka kale aad u jecel yihiin marka maanta ugu dambeyn wiish weyn baa la keenay waa la fikiray maskaxda la tuujiyay waxaa la yiri war maxaan ka sameynaa haddii dhan laga fiiriyo ceeb bay noqon maamulkanna ma taqaanay ilmo suuri ku dhacay badbaadin waaye waa ceeb
dhanka marka laga fiiriyana ilmo suulo ku jira ma taa laga aamusay waa ceeb marka maskaxda la toojiyay oo dambeyn weesh weyn ba la keenay waxa lagu xiray maal xaan ah sidii ba qofkii ma taanaya lagu gariyay intii meesha intii la jaray oo wiilkii meetiisii lagu soo saaray waxay noqotay dhacdo argagax leh dhacdo waxay noqotay ma taanay aad ma taanay loo hadalhaya baraha bulshada dhacdo ugub ah ayay ma taanayay noqotay dadka soomaaliyeed way isku gurmadaan markii dhan dhaco hadaan tusaale soo qaadano suuqa waa heen baa gubtay hadda ka hor ee hargeysa markiiba ma taqaanay waxa lagu soo gurmaday muxuu ahaa duuridaaga soomaalida meelo badan baa matay jabuuti meelo kale laga imaaday waa kii habeenkii dhan ilaa maalinkii suuqa la daminayay saasoo kale waxaa guwatay in ma taqaanay jigjiga hargeysa lagu gurmaday iyadana saasoo kale daminaysay waan ogeen marka waxaa loo baahnaa arrintan dhacday wiilka suulada ku dhacay musqusha ku dhacay badbaadada ma taqaanay u baahnaa muddada dheerna qaatay in la iska xil saaro oo dadka soomaaliyeed meel ay joogaanba badbaadadiisa wiilka laga qayb qaato qof afka ka hadlo qof ma taqaanay haddii maskax keeno ninkaas wax ku darsado oo maamulka matan laga caabiyo iyo ma taqaanay ahayn balse waxaad moodaa in lagu fiirsaday arrintaasi oo cid wax ka dhahday aysan jirin maamulka kaliya ma taqaana iyo arrintaas iska waxayeen ku kadidmeynay ya allaahu ya ummati lagu soo saaray mar dambe isagoo meeli ilaahu ma xaristo xaqiiqatan waa dhacda murugo leh habeenimada xalay aniga kama seexan aada baa matala uga murugay arrinta iyada waana la socday muuqaalada laga soo gelinayay ilaa xalay ilaa iyo maanta step by step baa matala ula soconay marka waxaan leenahay intii dhimatay ilaahu naxariisto oo hadda gabadhaas aan hore kusoo xusmay ee ugu horreysa oo caaba gelida taagan tahay wiilkan mataqanaada suurida isna ku dhintay askarigaa iyo kanyarkii uu badbaadinay intaba marka maamulku isi khaatumo waxaa weeye meeshaas waxaa uga soo baxay cashir cashir baa uga soo baxay inay ka bartaan hadday ku dadaalayeen ciidamo ay dhisaan oo dhufays ay geliyaan hadday ku dadaalayeen arday la soo saaro waa inay ku darsadaan badbaadada dadka dadka qofkii ceel ku dhaco ku dumo ama qofkii mashquul mataqaana sidoo kale ku noqdo ama qofkii wax ku dhaco dadkii loo badbaadin lahaa iyo wixii lagu badbaadin lahaa intaba inay ka gaashaantaan oo ay samaystaan weyaan marka cashir bay uhaytii maanta wixii dambe marka waa inay kan cashir kowdu u noqdo meel ku qortaan diiwaan geliyaan kadibna hadda la tababaro ciidamo kow dabdamis ah ciidamo badbaadiya dadka mataqaanay dhibaato noocaan kala qabsato waa in hadda ay samaystaan hadday awal haysteenna waa inay tayayaan ayna la imaadaan qalabkii badbaadada wuxuu dhan waxaa ka daran qalabka badbaadada haddii la helo iyo dadkii badbaadin lahaa wixii uu fududaanayaa laakiin haddaan la haysanin dhibaatadu mataqaana way adkaanaysaa mana suurtagelayso dadkaas intaa leega xukumayso inaad badbaadada weydo qof ka mid haddii wax ku dhaco intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeerayaa barnaamij deg dega oo hadda mataqaanay dhacay buu ahaa oo doonayay inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.